iskusoo naqood wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbawaad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamkoad ka daawataan markhaati t v barnaamijkan qeybtan isla arrimaha dagaalada ruuska iyo ukrain ayeynu ku faaqidi doonaa iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya dagaalada culus ee rogaal celinta ah ee ruushku qaaday iyo bartilmaameedka uu sida gaarka ah u bartilmaameedsanayo hubka reer galbeedka gaar ahaan nidaamyada difaaca hawada ee maraykanka ciidamada ukraine waxa ay ku eedeynayaan ruushku in uu duqeeyay xarumaha rayidka lavrofna waxa uu sheegay dagaalka in aanu joogsan doonin markale soo dhawaada waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka uu ruushka ku qaaday ukrein saacadihii lasoo dhaafay iyadoo ruushkana uu duqeymo ka geystay magaalooyin badan oo ukrain ah oo ku yaalla koonfurta iyo bariga dalkaas halka ukraine ay duqeymo ka geysatay deegaano dhowra oo katirsan gobolka doneski waxayna behnisay waxa moscow ay ku dhawaaqday ee ku saabsan burburinta dhidaamyada difaaca maraykanka ah ee caasimada wadanka ukraine yaallay

kuwaas oo lala beegsaday goobo ay dadka ku badan yihiin oo ay ku dhaawacmeen caruur gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in ciidamada ruushku ay duqeeyeen subaxnimadii arbacada isbitaal ku yaalla magaalada lagu magacaabo bersalaf ee gobolkaasi maamulka ukrein ee magaalada sobroshai iyaguna waxay ka hadleen lix iyo toban gobol iyo magaalooyin ay ka dhaceen in ka badan sideetan weerar oo ruushka kusoo qaaday hubka noocyadiisa kala duwanna adeegsaday wuxuuna maamulka tilmaamay in duqaymaha lala beegsaday ku dhawaad konton guri iyo goobo gaar loo leeyahay ayna waxyala gaarsiiyeen gawaari dad rayd ay lahaayeen dhanka gobolka doneski maamulkooda taageersan ruushka ayaa sheegay in ciidamada ukrain ay duqeeyeen saddex iyo lixdan jeer magaaladan waxaana madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayida oo ay burburyeen tiro guryo ah sidoo kalena ay ku dhinteen afar qof sideed kalena ay ku dhaawacmeen sida ay warbaahinta gudaha shaacisay doneski oo dadkeedu ay u badan yihiin kuwa ku hadla afka ruushka ayaa kamid ah afar gobol oo ruushku sheegay inuu ka go-ay ukreine sanadkii hore kadib markii kive iyo xulafadeeda reer galbeedka ay ku tilmaameen abtibeen abuura

ee kasoo kabsanay ciidamada ruushka ee ku sugan duleedka bakhmuud oo ah deegaan ka tirsan gobolka bakhmuud labaatan kilomitir oo laba jibaaran dhinaca kalena afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee ukrein laguna magacaabo yuri egnet ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in <imitation> nidaamka difaaca hawada ee patriot ee lagu burburiyo gantaalka kenjhaal ee ruushka waxa uu intaasi ku daray in nidaamkan uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo fogaan arag ah islamarkaana aan loo baahneyn in laga welwalo burburinta nidaamka ee kinshal inuu burburiyo ah waa waxaan macquul ahayn wax kasta oo ay ku sheegaan halkaasi waxay kusii jiri karaan keydkooda probagandada ayuu yiri ilaha ruuska ayaa ku dhawaaqay in nidaamka difaaca hawada ee pitrot e maraykanka ee kive lagu burburiyey gantaalada kinshal ee laga soo riday diyaaradaha m co yo sodon k ee iyagu ah kuwa aada u haris badan islamarkaana casri ah okaalada wararka novist oo soo xiganeysa ilo aan la magacaabin waxa ay sheegtay in sifada xawliga ah ee gantaalada kishaal ay u ogolaadeen in daqiiqado gudahood ay ku gaaraan bartilmaameedada militari ee ukrain magaalada washingtonna john kirby oo ah isuduwaha isgaarsiinta istraatiijiyeed ee golaha amniga qaranka mareykanka ayaa diiday in uu xaqiijo sax ahaanshaha wararka sheegaya nidaamka patriot in la burburiyey nidaamka petriot waa la dhaawacay taasoo ka dhalatay duqeyntii ruushka e kive laakiin wuxuu tilmaamay in dayactirka nidaamkan ay sameeyeen dadka reer ukrain waxay ku xiran tahay buuyiri inta ula egyahay khasaaraha soo gaaray dhankeeda kiv waxaay sheegtay inay soo riday lix gantaaloo kinshaal ah talaadadii balse ruushka wa urdiday arrintaasi macadda hubka reer galbeedka ee ukrain ay adeegsatay pentecoonka ayaa islamarkiiba arrimahan ka hadlin ايه كهر انت اوسن دجال كوب كيف وحاي انت بدني كتير سنت هاي ندم يدا دفاع ايه روش كسميو لكن بلهي وجود نبي ندم يدا دفاع هو اي كاشا قلبات كايا ايه قلي اذيق كوبات او وكجر ندم كبتروت كايا ايه عنكه كا siyaasadda hadi aynu eegnona wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka sergey lavrov ayaa sheegay in dagaalka ukrain uu sii socon doono inta ay dani ugu jirto xukuumadda washington isagoo intaasi ku daray in dalalka reer galbeedka ay ku dadaalayaan inay xumeeyaan xiriirka ka dhexeeya moscow iyo dalalkii midoodii soviyeet ee hore arintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxda lix iyo afartanka wadan ee xubnaha ka ah golaha yurub ay shirkoodii ay ku yeesheen magaalada rai jakif ee caasimada icelan ku muujiyeen sida ay ugu garab taagan yihiin dalka ukrain iyo sida ay ugu mideysan yihiin wejiga ka dhanka a ruushka kulankan oo yimid hal sano kadib markii ruushku ee laga saaray golaha eurub muddo laba e maalmood e, ah ayaa looga hadlay taageerada siyaasada iyo kuwa xuquuqul insaanka ee kiv dadaalka loogu jiro in la dhiso maxkamad gaar ah oo lagu xukumo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada dambiyada dagaal ee dalka ukrain ka socda kulankan ee iceland ayaa daaxa ka qaaday diiwaanka khasaaraha cusub oo ah hab lagu eeduubo laguna diiwaan geliyo cadeemaha iyo sheegashooyinka khasaaraha ama dhaawacyada ka dhasha dagaalka ruushka ee ukrain dhanka kalena ra-iisul wasaaraha biljumka alexander de crow ayaa xaqiijiyay in taageerada reer yurub ee kieve ay sii socon doonto isla markaana haddii ay tahay mid ciidan iyo mid siyaasadeedba wuxuu intaasi ku daray isagoo si gaara isago ula hadleeyay aljaziira in saxiixa heshiiska ay dalalka xubnaha ka ah golaha yurub ku gaadheen in la sameeyo diiwaanka burburinta uu ruushku ka geystay ukrain ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca cadaalada xogayaha difaaca ingiriiska pe ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta oo arbaco ah barlin inay ahayd ilaa aqalka cad si u gaaro oan kusaabsan gaarsiinta ft oo ah diyaarado muhiim u ah dagaalka waxa uu sheegay intii lagu guda jiray shir jiraa-id oo uu kaga jawaabayay su-aal ku saabsaneyd isbahaysiga caalamiga ah ee london ay soo jeediyeen in la sameeyo si ukraine loo siiyo diyaaradaha dagaalka ee tiknolojiyadda reer galbeedka ma haysano f stiin mana ku wreejin doono ciphon laakiin waxaan dabcan awood u leenahay inaan gacan ka geysano tababarka iyo taageerada gudaha xadka aanan haysan duuliyaasha f stiin inkastoo dagaalka uu ka socdo gudaha wadanka ukrain haddana ruushka umuuqdo mid ee awoodiisa aada u laba jibaaray oo xoojiyay ayaa haddana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha nagu soo wajahan ein ciidamada ruushku ay weerar cusub qaadaan sidoo kalena caasimada wadanka ukraine kive ayaa loo baqayaa in gebi ahaanba cagta la marsiiyo oo ruushka uu nidaamyadiisan ama gantaaladan halista badan ae hadda bilaabay inuu adeegsado ku burburiyo maadaama uu fariisiiyey qaar ka mid a nidaamyadii difaaca maraykanka betriodk aragtida daawada qaybtaas ommitga nogrob barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ooad ka daawaneyseen markaati t v qeybta wanageynta kan xiga barnaamijkeena intaanu ku kulmayno nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu